dawladda imaaraadka carabta ayaa madaxweynaha soomaaliya cadaad isku saartay inuu faraha kala baxo heshiiska is-afgarad ee dhexmaray somaliland iyo ethiopia safar uu garab weyn oo diblomaasiyadeed ka filayay xasan sheekh maxamuud oo uu ku tagay imaaradaha midoobay ee carabta ayuu kala kulmay arrimo lama filaana waxaana ka mid ahaa qodobadii loo soo jeediyey inaanu mar dambe celin karin diyaaradda ethiopian airways oo sida wefdi ka yimi magaalada addis ababa iyadoo oo tan iyo markii uu halkaasi tegay ay yaraadeen dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa dowladda ethiopia iyo somaliland ee ay ku hawlanaayeen diblomaasiyiinta waddanka soomaaliya haddaba maxay tahay sababta culaysyadan ay u saarayaan imaaradaha midoobay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud warbixinteennan ayaynu ku soo koobayna waddanka keliyahee ay gacansaarka siyaasadeed lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuu ahaa imaaraadka carabta kaasi oo ka qayb qaatay halgankii uu kula jiray madaxweynihii hore ee soomaaliya sidii uu uga guulaysan lahaa iyo sidii uu ugu soo bixi lahaa jagada madaxtinimada oo uu markii labaad ku guulaystay xasan sheekh maxamuud gacansaarka siyaasadeed ee qotada dheer ee u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya iyo imaaradaha midoobay ayaa waxa uu salka ku hayay maanta oo kale inuu u fuliyo codsiyada iyo sida oo kale amarada loo soo jeediyo oo aanu hadalka keenin maadaama oo maalgashi badan uu ku sameeyey imaaraadka carabta uu markii uu soo baxayey dhaqaale badanna geliyey sidii uu ugu guulaysan lahaa jagada waddanka soomaaliya ugu sarreysa madaxda iyo diblomaasiyiinta magaalada muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay ku dadaalayay sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska somaliland iyo ethiopia ayaa sameynayay safaro isdaba jooga oo ay ku kala bixinayaan waddamada ay isleeyihiin garab siyaasadeed ayaad ka heli kartaan iyo weedho xaraf leh oo ay warbaahinta marinayeen kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa inay ku kiciyaan shacabka jamhuuriyadda somaliland iyadoo ay sidaa ahayd xasan sheekh maxamuud ayaa laba tallaabo qaaday oo isku xiga kuwaasi oo fashiliyey damiciisii ahaa in ethiopia iyaga soo marto kadib markii uu safar ku tegay waddanka qatar oo uu bixiyey waraysi kaasi oo uu ku sheegay ethiopia inaanay deked u diidanayn iyo markii labaad oo uu ka jeediyey caleemasaarka hogaamiyaha maamul goboleedka puntland oo uu kaga qayb galay magaalada garoowe ee xarunta maamulkaasi tani ayaa waxay u noqotay shacabka jamhuuriyadda somaliland mid ay ku midoobaan meelna uga soo wada jeestaan horumarka wakhtigan xaadirka ay cagta saareen iyo aqoonsiga waddankoodu helayo 33 sannadoodii ugu dambeysayna ay u samreeyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa wajahaya cadaadis kale oo weyn kaasi oo kaga imanaya waddanka imaaraadka carabta oo uu dhowaan safar ku tegay kadib markii uu kasoo noqday waddanka talyaaniga oo uu kaga qayb galay shirka afrika iyo waddankaasi imaaradaha midoobay oo uu madaxweyne xasan sheekh weydiisanayay taageero diblomaasiyadeed iyo garab ayaa waxa uu kala kulmay arrimo aanu filayn iyo sidoo kale diyaaradaha u kala gooshaya somaliland iyo waddankaasi inaanay wax cadaadisa saarin xukuumaddiisu haddii uu wax saluugsan yahayna ay iyagu dhexdhexaadin doonaan dowladda ethiopia iyo somalilandba imaaraadka carabta oo heshiis ganacsi somalilan kula jira muddooyinkii ugu dambeysayna u ololeynayay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya ayaa madaxweynaha soomaaliya kala kulmay wejigabax diblomaasiyadeed sida ila wareedyadu sheegayaan kuwaasi oo yareeyey dhaqdhaqaaqyadii uu kaga soo horjeeday heshiiska ethiopia iyo somaliland oo uu muddooyinkii ugu dambeysay u xusul duubayay sidii uu isu hortaagi lahaa natiijada tan uu kala kulmay imaaradaha midoobay ayaa ah mid guul u ah ethiopia iyo somaliland oo hore u sii wata isfahamkoodii gaarka ahaa imaaraadka ayaana doonaya inuu saldhig ciidan ka helo magaalada birbira ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taalla taasi oo wadahadalkeeda iyo heshiiska sidii loo saxiixi lahaa ay socoto hadda madaxweynaha soomaaliya ayaan la ogeyn culaysyada ay saareen imaaradaha midoobay waxa ay ka bedeli doonaan iyo inuu fulin doono heshiiska uu la soo galay hadda hase yeeshee waxaa muuqata weedhihii xanafta lahaa ay warbaahinta marinayeen iyo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed inay yareeyeen siyaasiyiinta magaalada muqdisho